محمد أبي بوح كفر ليعود كشعب كريرة وضل وحلق وها استاي أسنا بوح كشاقي وارسنا من نقان القليل كم بنتمنهن كو بيسقاش كيبان لو قدن بيسي كو اللي يسان هيا نقو أسنا موكا حناقيا تتركيا هداد وزينا بيحيو أدنا مدحوين مع هانيسي إسان قد أضوح هانيسي وهو أدنا تصور كاسي نقد حياب بيسي تصوركي وحيوك حيوك يجيك جيك سمايسي مدحوين انه ما هاني سيد عنك انا وردالك هدي حكم مدتري اللي قليانا هلا نوشيكو هدي حكم كير رأي تكون شقينا يو هذا يرسيداني ما شقينا يسو عيد قارا لو تشيدا عيد قارا لتهرقت قرينا يا ويلي بقى نوحن كوكو دريا سوى دابا لقولي هايسو ينا عبيب هايسو اكو حد ناضو انتو دونا هايسو مركا اوحي بقى لقا ديفانا هلا عركو عرون تاسنا لقوسا باري ماينو waxa lagu dooraya lagu dooraya dhici doonta hadii laga deen waasada waxa laga dooraya dhici doonta in ka lagu dooniyo anuu waxan lahayd hadalka badin maayo maxaa laabay wuxuu ku xiray xaq darro gobol qoro ma xinne Soomaaliland oo dhan buu xiray sida darteed waxan anagu leenahay musabbiixi xasiidaayo maxaa laabay haka siidaayo xijeelkan ma dheere markiiba la geeyay haka siidaayaan leenahay sababtoo ah isagoo booro ma joogo wax dhacay oo booro ma ka dhacay ma jirin intaas soo halka joogtaay نبت قليل كود الشقينيس وعيو قال شقينا سينا هلك وحبا كدعين شلينا ونقد دقاقة أنا قو عصينا إنه نلاه الله وعوي مصبيح سيدنا وكل صعدة كم بدردتك أنا كارا حدا أنا سيد دينين أنا وقرب ما ينو وحلا قد دوني يدي بري ما ينو وحلا قد دوني لا قد دوني يدع دونتا هدي لا قد دين واسدا وحلا قد دوني يدع دونتا أنا كلا قد دونيو واروح وعي وحنا لا قد صعاي دوار الخيره أنا كره ما شقينيو، بيش أنا ما هو لو كل تجا ما هو حمله وضي يلندي، ما هو لو كل تجا ما هو حمله يلند، وعن لا رأينا كاسة دخسال لو سود دايو، قرت محمد أبي بوح وحري ما دحوينا قرن، وحاف ضوبتي وما دحوينا قرن، محمد أبي بوح كفر ديعود كشعب كريرة وضل، وحلا وها استاي أسنا بوح كشاقي، وارسنا من نجان الجولين، كم بنت منهن، كوا بيسقاش كمان لو قدم بيسي، كوا اللي سان هيا نجوا استنا ما كحنا قيا. اسلام رير بالا رير كيلا كوي كادان ليرا هدي الحيره يو هي اسلام دي دغه بورسود وان لا سو خيره حلبان محمد محمد ابي بوخ واف دوبي هي مدحوين موسى بيخي يا انت اسلام جعل بو واف دوبي هدي سومالي لا جبتو لو دلي هي حلبان كافر لا تسع غدود فرها لوغه قادو هدي كلا دمان غد بورسود لا خيره وها وحنا ما سكونايسو شرعي با لاغاد لي وروح شرعي لا يداي ما سكوتو sharci uma dhulmaantiye gada buursimo qabtaa shalay baa xil dhibaan dhakool oo xasaanadiisi qabal la xiray xukuumadda muuse bay xidhay gobol dhan baa dartii u go'ay maanta la xidhaya maxamed abiib oo xasaanadiisi wata xalay baa gabooyihii la leenay salaadiintoodii warde Soomaaliland haday noqotay saaq laan oo saaqaan la xidhayno dadka kale la xidhayo baashu saaq laan noqoto esana baa la isku xidhaya oo golaan mayno oo golaan mayno waligeena oo golaan mayno dadka raa wada la waxaan leenahay waa isdajiya maxamed abiib xurriyadiisa loo soo celinaya way ku khasbantahay Soomaaliland inay xurriyadiisa soo celiso hadii kale awdal bay waayaysa saddex hay'adood baa dalka maamula hay'adda baarlamaanka hay'adda maxkamada iyo hay'adda fulinta saddexaas ama maamula goorta xukun military uu dalka lagu soo rogay anagu ma garanayna baarlamaanka la xirxiray de waxa ku xigi doonaana waa in xaakinnada iyo salaadiintana la xirxiro war dalka hadii xukun military la galiyana hala noo sheego hadii xukunki rayid ku shaqeynayo adeer sidani ma shaqeynayso cid gaar ah loo jeeda cid gaar ah la taargad gareynaya maxamed abiib wax dambi uu galay anagu ma ogin madaxweynuhu awdal buu nala joogay ma oga wax abaabul awdal ka wadayna madaxweynaha marxaati ka nooga hadii abaabul marxaati ayna awdal ka wadayna maxamed abiib de wala arki laha oo madaxweynaha ka soo bixi lahayd waad orkiisin sidii loo soo dhaweeyay iyo sidii baaragta wax weeyaan caleemaha qoyan loogu lulayay war waa la isdhafoor taabanaya inamada yar yar ay lahaa xiniyaha laga saaro xalayna way hanjabayeen kuwii lahaa reer boorama hooyadii waxaa ku sameeyay aabihii waxaa ku sameeyay xalayna way hanjabayeen war sharciga Soomaaliland maqul un buu qabtaa shalay baad ogeydeen wixii hore dhacayay nimanka gabooyay odaygu ka hadlay baad arkaysiin sidii loola dhaqmayo maxamed abiib baad arkaysiin sidii loola dhaqmayo maxamed abiib hadii dambi loo haysto maxkamaddu warqad ay geysay baarlamaanka ku filaa inaan loo dhiibo la yiraahdo ninka waa loo baahan yahay su'aalaha la weydiinayaa noo kaalay baa ku filayd laakiin qaabkan loo xisaabtamaya waa sidii militariga wadanka madaxweyne hadii xukun militariyad ku soo rogtay dadka u sheeg annaguna markaa waan ku qancaynaa laakiin hadii ay xukunkii aanu ogeynay lagu soo doortay maxamed abiib shaqeynayo degdeg faraha looga qaado
intii ay baarlamaanku yiraahdeen baan anagu ku daba joognaa muddadana intii ay qabteen baan ku daba joognaa baaqa labaadna waxaan u dirayaa salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliland oo dhamaan u dirayaa ceeri gaabo burco berbera hargeysa gebiley de hadla hadaan anagu gardaranahay naqabtade reer awdal haday gardaran inay far dheeraatay noqdeen war de hadla hadaan anagu saxanahay inana taageera dambi hanan la naga daayo dulmiga iyo maaragtay wax weyn dhibaatada lanagu hayo anigu hadal aan sii idhaahdo haray halka ma jiro waxa weyn waxa weyn waxaanu ku shaqaynaynaa sharci ilaahay maayo waa tasuur samaysanay tasuurku hadduu ina kala xukumi waayo madaxweyne ma ahaanaysa waxaad madaxweyne ku tahay tasuurka weeyaan in abiibna xildhibaan ku yahay cadceed baanu u taagnayna waan u codaynayna waxaanu ugu taagnay tasuurkaas ahay tasuurkii haddaa duusa ina biixiyo adna madaxweyne ma ahaanaysid isaga qadaadu ahaanaysa u haw haddaa tasuurkaas ay naga dhexeeya biisay tasuurkii oo xoog iyo jigjig samaysay madaxweyne nooma ahaanaysid annagana waxa isku xidhan wallaahi burburka Soomaaliland iyo waxa isku xidhan iyo in abiib baa isku xidhanay in abiib haddaad garato inaad haysato dhulka u kala kacnana hayso haddii aad inuun rabo dowladnimo iyo rajo iyo inaad isku sii maalmo noolaanaad ka qabtana faraha ka qaad halkan waxaad arkaysaan odayaal badan oo madax dhaqameedkii reer awdal oo taagan waxaan u soo taagannan halkan u imannay kow marka koowaad inaan shacabkayaga la hadallo marka labaad aan xukuumadda dowladda la hadallo arrintaasoo ku saabsan xildhibaankii eriboodka laga xidhay xildhibaab abiib yuusuf maxamed abiib yuusuf jaamac oo ku xidhan muddo afar habeena sidaan maqalay jeelka ma dheera yaanu ka hadlaynaa waxaanu codsanaynaa shacabka iyaga horta ka codsanaynaa inay istajiyaan inay arrinta ay fogaanaynan dhibna lahayn laguna marmarsiyoonin shacabka gadoosani inay dhib sameeyaan waxay keenaysaa wax khasaaruma keentahay faa'iido ma keento waxaanu leenahay maxamed abiib uu soo baxayaa si uu doonaa ku soo baxo waana xildhibaan maanta xataa ay noo caddaynaysa inay baarlamaanku laaleen eedihii oo dhan ay yidhaahdeen 24 saac lagu sii daayo intaabaa inagaga filanin anigaa waxba lagu hayn ciddii kale hadasha dee waxa weeyaan waxaanu aragnaa khalad inay hay-adaha dawliga iyagu isdhexgelin waayaan baarlamaanku waa dadkii shacabku doortay kuwaasuna abiib yuusuf abiib ka mid yahay maxamed abiib waxaa xidhan 7,000 oo shaqsi oo shacabka reer Soomaaliland codkoodii oon loo sheegin dembiga waa abiib ku jiro abiib waa maxamed ku jiro maxamed waa shaqsi dembi uu gali karaa laakiin waa in dembigaay wax cad oo dadku ku qancaan noqdo haddii aad dembi ninkii la aftuubo dee dadku waxay warkayaan in codkoogii la aftuubay sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa xukuumadda madaxweyne mudane muuse biixi u sarreeyo ninka in xorriyadiisa loo soo celiyo farahana laga qaado waxaan leenahay Soomaaliland muuse waxa ka dhexeeyey waxa weeye waa calan calan buu ahaa marad ahayd waxaan malaynayaa awdal iyo hargeysa inaad marad u kala guysay maanta maradii waad u kala guysay caddee inaad tahay hargeysa iyo buro xukunto awdal la'aanad xukumin intay joogtana ama kaa dabageey oo ku cidhidagana ama iska soo daa labadii habeen uu boor ma joogay labadaba diyaar baanu ahayn inuu noo kulmo uuna diiday inuu la kulmo odayaasha duqaydii gobolka awdal inuu la kulmo wuu diiday aroortii uu ka soo baxay waxaan leenahay maanta si degdeg waa loo sii daaya si degdega eldii loo sii dayn waayo saacada baarlamaanka ku qabtay haddii lagu sii dayn waayo wixii ka yimaada awdal wuu soo wadaa mas-uulka waxaan halkan isku soo taagnoon inaan kaga hadallo doonaynaa in xildhibaankaasi oo aan u arkayna in si sharci darro ah loo afduubay oo aanu dembi ku jirin waxaana noo caddeeyey xildhibaanadii golaha qaranka ahaa oo 2010 ay ku ansixiyeen inaan waxba lagu haynin
waxaan leenahay xukuumadu ha u hoggaansanto ee oo sharciga ku soo noqoto xildhibaankaana ha u soo celiso xorriyadiisa dadka reer awdalla sidii odaygii iga horreeyay oo la hadlayna waxaan ka codsanaynaa inaanay waxba gadood samaynin sida rabshado iyo buuqbuuq isagoo xildhibaanku iska iman doona mar haddii ma la yidhi wax dembiyaba looma hayo saasaan aan ayaan leenahay haddii SNM lagu xidhay SNM aan lagaan maanta la ogolayn shalayna ogolayn berina ogolayn saadama la ogolaanayn maanta aan lagaan anaga bilaabaan lagu daro hadday SNM tahay faral annaga faral looma aha haddii la sii dayi waayo xildhibaankaana waxa la wixii la doonayaa dhici wallaahi awdal isiid baa sheegaysaa awdal dan baa dhici wallaahi yaan lagu dacatiin dadka maanta halkan duqeydii dhanganka ee gobolka awdal waxaa isugu keenay arrinka xildhibaan maxamed abiib halkan isugu keenay marka hore xadhigga la xidhay ee xasaanadii laga qaadin waan cambaaraynaynaa waana ka soo horjeednaa wax la aqbali karayana maaha xeer ilaalintuna waxay cuskatay oo keliya tixgelisay hadalkii xilif ee ahaa hala dilayna ka hargeysa lagu dhex dila lahaa intaasay xeer ilaalintu amarkiiba xilif bay qaadatay ilaahay dilka uu ka badbaadiyo maanta waa xidhan yahay uun madaxweynena waxaan leenahay taariikhdu waxbay qortaan sani arrin maaha sani dal isku wadid maaha duqaydiibaa kula ballantaad ku hoos baxday oo san warka ku hayno waxaan ku leen madaxweyne arrinka ka noqo fadhigaa fadhi uga noqo inankaa xorriyaddiisa uu siidaa wuuna taabtay meel buuna taabtay eheliyadda inanku ka sii dhashee jufada hoosena waxaan leenahay tolka xanuunka waan idinla qaybsanaynaa dhibta waan idin arkaynaa way idin xagxaganaysaa waan idin la mid baan nahay ha laystajiyo samir badan ha la yeesho hadday inagu kalifta waxay inagu kaliftaan yeelaynaa haddii kale waan dhiraandhirinaynaa mudane madaxweyne adigoo oon gobolka ayagii kuugu ciyaarayno oon geela kuu qalayno oo saartan kuu soo dhoweynay abaalgud waxaad nooga dhigtay inaad annaga maxaan kulaa inakaygaaad xidho xildhibaankaad xidho dee waxaad ogaataan u malaynayaa inaanaa malaha dhiig baa lahayn oo kici kari baad malaha ogaatay malaha taasaa ogaataan u malaynayaa laakiin waxa weeye waad ugu talagasho gobolka malaha inaad dumiso laakiin ma dumayso garaad baan leenahay caqli baan leenahay ummaddaydaan ku hagnaan leenahay wax walbaan ku garanaan leenahay ma dumayno gobolkagoose ka dhigi mayno aan burburi mayno laakiin waxa weeye inaga idinkaa iska kii qabanaynaa annagu idinkaa iska kii qabanaynaa sacgeesa oo inibaa geedka ma harsodo loodana kagama geedka ma daayo isna kagama dambeeyaa la yidhi wallaahi inaan geedka la wada harsanaynin haddaad inankaasii degdega usoo dayi weydo weliba anigu waxaan kugu darayaa soo daabaa lagu leeyay hayso inaabiib hayso ha ku xidhnaado intuu doono hayso markaa wixii baa laga dheefana ha la arko arrintaasaan leego asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddan waxaa la geela unbaan waxaa la yidhi haada habeenka ay wixii gaxashuu qabaa haada habeenka ay wixii gaxashuu qabaa dadka halkan joogaayo waa dadkii madaxweyne shalaygu soo dhagow kulahaa soo dhagow dadkii weye dadka halkan joogaa waa dadkii dadka kula hadlayaa waa dadkaad wax ka doonaysay waa dadkaad wax ku tahay xubnahooga ka mid a waxaan leenahay arrinkaasi waxaan u arkaynaa arrin arkaysaa ka duwan maamulkii iyo macaamiladii iyo sharci midaa ku salaysay yaan u arkaynaa gudun baan wada haysanaa gudintaa waa la kala dhilin gudintaa inaga dhexaysaa la kala dhilin ha kala dhilin gudinteennaa ha kala dhilin inankaan xorriyaddii sida u qurux badan oo degdeg ah loogu soo celin bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macamiil ku shuba nus dollar oo hel hal dhibic shan g b oo ay la socoto toddobaatan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba hal dollar oo hel saddex g b oo ay la socoto boqol iyo afartan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macamiil ku shuba laba dollar oo hel lix g b oo ay la socoto laba boqol iyo siddeetan daqiiqo iyo boqol fariin qoraaleed ku shuba shan dollar oo hel saddex iyo toban g b iyo bar oo ay la socoto lix boqol oo daqiiqo iyo laba boqol oo fariin qoraaleeda
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo